dadweynaha ee qaaliga ah iyo dadka kale ee nala nool, waxa aan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan hadalka u qaatay maantana mar labaad waxa weeye dhibaatooyinka caabuqaasi corona virus la yidhaahdo uu ku hayo adduunka, uu nagu soo durkayaa. Dharaartii horena waa sheegnay, maantana waan ku celinaynaa. Maca alasaf ashadiid, waxa aan la kulannay laba qof oo qaba cudurkaasi. Labadaa qofi waa sahaala weeyaan haddana, oo iyagana dowladdu ama wasaaradda caafimaadku gacantay ku haysaa. Kolka waxaa dee waad garanaysaan oo qof qaba cudurkaasi reerkiisa, hareerihiisa, asxaabtiisa intaba u gaadhsiinaya maalin qurahaatay inuu 23 wax ka badan u tabin karaya. Dhibaataduna halka ay ka socoto halkaas wey. Waxa aan qaadnay tallaabooyin si aan u badbaadinno dadkeenna. Tallaabooyinkaasi waa annagii iskuulladii xidhnay, waa annagii masaajidda nidhi ha la iska ilaaliyo, waa annagii nidhi socodka ha la joojiyo. Waxaase muuqata inay dadkeenni weli aanay dareemeyn ama aanay moodaynin waxani wax halisay moodaynin. 300,000 oo qof ama 500,000 oo qof wax ka badan ayuu hayaa cudurkaas. Waxa ay soo gaadheen dhimashadii kumaankun bay soo gaadheen. Wadanno badani sida ay yacni ilaa ay bandow keenaan way ka joogsani waaye baalkii socodkiisii, oo dadkii oo dhan buu ku fidaya. Anagu markaasi inaan hurudno oo aan dhayalsanno maaha. Mas-uuliyaddayduna aniga waxa weeyaan in aan dadka aan ku khasbo haddii loo baahdo in ay cudurkaasi aan iska wada ilaalino. Dadku isku dhex nool yahay, waddanku waddan yar weeyaan, dhibaatooyin fara badan ayaan ka baqayna. Walka waxaan haddana garanay iminka inaan dowladda shaqaalaheyga aan fasaxno 7 maalmood. Kolka laga reebo qolada biyaha ka shaqeysa, kuwa kooraanka ka shaqeeya, kuwa boorka ka shaqeeya, kuwa booliiska ah iyo armeega ah iyo caafimaadka, intaas in aan siino 7 maalmood inay intaa mooyaane inta kale oo dhan inay iyo waxaan iloobay maxaa la yidhaahday ragga cashuuraadka ee duwaanka ayaan iloobay intaa marka la isku daro intaa maahayna inta kale oo dhani inay fadhido guryahooga. Dadka oo dhanina waxaan jecelnahay intaa maahayna inaanay guryahooga ku ekaadaan, keligood ku noolaadaan oo socod iyo waxaas la joojiyo. Wax daruuri ah mooyaane ha la joojiyo baan leenahay. Waan ku celinayaa mar labaad, guryihiina ku ekaada, socodka daaya. Allahuma inii balaqt. Assalaamu calaykum waraxmatullaah.